مجاهد محمد كاين احمد قدامي كحجين كوباد يحس بقى محافظ كا كلمية وكهلا يي مدى لقى تشينا يي نبات قلية دا قبل كتوكدر وحو تعسيو دريدت كي كوغيري ودي شغاقاتي دوان كرد عدي مقالة دا بروعو وحنو مجاهد محمد كاين احمد الهي وقبر يي انو نحريستي كنا كورابيو دات كاسي نفتو دا كوا يي شغاقاتا سي يسو واسدو كرانا ودعي يي لما انبا دات كي دا وعيدو كسو قارين لباتو ين كاسي اد قدهان قبل لدا دالك اردن ايا قبل كتوكدر كارحان waxaanu kula dardaarmaynaa nabadgelyadu waa hantida quraa aanu leenahay cid walba u baahan tahay dhalinyarada gaar ahaan nabadgelyada ha la ilaaliyo waxaan kula tacsiyadeynayaa shaqaaqadii dadkii nagaga geeriyooday waxaan leenahay ilaahay naxariistii sanadaha ka waraabiyo ehelkooduna samariyo iimaan ha ka siiyo intii ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo waxaa sidoo kale tacsiyeeyay geerida marxum oday axmed yaasiin gabi xadi oo ku geeriyooday dalka dibadiisa isagoo ka faalooday taariikhdii iyo halgankii uu dalka ku lahaa marxumku waxaan kale oo tacsiyeeyaynayaa oday weyn oo raggii odayaasha ahaa ee taariikhda dalka soo joogay ka mid ah axmed yaasiin gabi xadi waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo dhammaan qoyska reer gabi xadina oo qoys maxaan ku dhahday dadkii halganka ahaana waxaan leenahay ilaahay samariyo iimaanahay naga siiyo axmed yaasiin wuxuu ahaa odayaashii reer burco wuxuu ka mid yahay odayaashii hargeysa wuxuu ka mid yahay dadkii aad iyo aad iyo aadka u fiicnaa maxaan ku dhahday dhaqanka wanaagsan caqiidada wanaagsan caqliga badan lahaa ee reer somalilan buu ahaa oday naga baxay buu ahaa waxaan leeyahay ilaahay isagana naxariistii jannadaha ka waraabiyo qarankana samiriyo iimaan ha ka wada siiyo qoyskii reer gabaxadina waxaa leenahay ilaahay samiriyo iimaan ha idinka siiyo cawal kheyr qabanna ha idinku bedelo maxamed matan gabalaax maxamed mooto ariel t v magaalada burco